مسؤولين كترسن دولة فدرال كاه اي صوماليا كارا حان وزارة بيراها ايو مسؤولين تا وزارة بيراها دولة قبلايد كي جبلان ايا كولان كدا عي مغالا دا كسمايو وحا اي وطا شدان حالا دا هكال دوان اي هيسا تا بيرالا ايدا كود اخن ديگانا تا دولة قبلايد كي جبلان وحانا كوب جو كاها كولانكا اغا سميال كترسن وزارة بيراها جبلان مدى فدرال كا ايو قبرو كو تقصوصايدين عي بيرالا ايدا iyo qubro ku taqasusay dhinaca beeraha inta uu socday kulanka waxa wasaaradda beeraha Jubaland ay soo bandhigtay si looga talaabi karo caqabadaha kala duwan ee haysta beeralayda dowlad goboleedka Jubaland iyo sida looga talaabi karo maxamed mursal agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jubaland ayaa ka warbixiyay waxyaabaha kulanka looga hadlay iyo qorsheyaasha horumarineed ee dhinaca beeraha maamulka Jubaland wuxuu ku saabsan yahay iswaafajinta iyo diyaarinta national strategic plan ama qorshaha heer qaran ee 2022 ilaa 2025 ee dowladda Soomaaliya ee horumarinta beeraha run ahaantii dhisidda siyaasadda waqti badan ba hore loo soo magaranaysan soo waday waxa ka shaqeynayay dad ka mid ah wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Jubaland iyo khubaro heer sare ah oo iyo la taliyayaal ka socda wasaaradda beeraha ee heer federaal iyo agaasinka waaxda qorsheynta ee wasaaradda beeraha heer federaal agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya maxamuud yaasiin artan ayaa ka sheekeeyay muhiimadda qorshaha horumarineed uu leeyahay beeraleyda Jubaland runtii muhiim u ah in aan sameyno ama aan diyaarino istaraatiijiyadda qaran ee dalku lahaan doono 2021-2025 oo runtii ah istaraatiijiyad hadda muddo laga shaqeynayay ayna tahay halkan Jubaland meeshii afraad ama goboladka afraad ee aan imaanayno si aan u qabano shirarkan taxanaha ah oo aan ku mareynay dhammaan dalka oo dhan ku mareynay sida la socotaan dal walba iyo mu'assad kasta waxay leedahay wax la yiraahdo strategic plan oo ka tarjumaya wixii magaraynaysaa priorities ahaa iyo wixii strategies ahaa ee la rabo in la qabto sagal siman warbaahinta city